waxaan ku doortay inaan barto waxay rabbigay ilaa markaan yaraa. Sidaan wada ognahay, gabdhaha Soomaalida hal wax bay u badan yihiin inay bartaan inta badan. Marka waxaan ku fikiri jiray wax ka duwan baro, oo markaan dugsiga sare dhammeynayay gabdhaha dhan waxyaaba isku dhadhow bay barteen, laakiin aniga keliya waayo waxaan ka aaday IT ama computer science. Waxaan u doortay waxa ay tahay waa cilmi modern oo horey u sii soconaya, teeda kaleeto dalkiina uu u baahan yahay. Marka aniga waxa igu kalifay inaan barto weligay waxa aan jeclaa wax cusub ama wax dadka ka duwan inaan barto. Waxaan ku jeclaa biotechnology waxa uu mostly ka xiran yahay waa DNA ama genetics. Aniga markaan secondary ama high school ka dhiganayay waxaan aad u jeclaan jiray biology-ga qaybta geneticska. Waxaan ku faraxsanahay inaan hadda maanta ahay engineer architectural oo ka shaqeynaya shirkadda korontada ee Kenya ee Groupta. Waxaan ku faraxsanahay dadkii maalinta ii arkayay oo lahaa waa gabaran maxay tahay inay maanta yimaadaan xafiiska warka ii soo galay inay yidhaahdaan engineer. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ku shaqeyso xirfadaydii aan ku hayday geeska kula soo baxo. Runtii caqabaduhu way badan yihiin. Waxa caqabad kugu noqonaya faamilkaaga, waxa caqabad kugu noqonaya bulshada, waxa caqabad kugu noqonaya dadka shaqada ka raadinaysay. Bulshada oo kale markii aad sektorkaaga oo kale wax lagaa weydiiyey aad dhahdid IT baan bartay, maxaa ku fashay ay ku dhahaan. Marka ereyadaas oo kale markii kugu bataan waxay keenaysaa inaad adiga naftaada isweydiisid maxaa ku fashay waxaan, oo ay halkaas kalsoonida ku dhuntaa isdhahdid amay dadka kaa saxan yihiin, maadaama dadka negative-ka kuwa ay aad u badan yihiin. Markaad meesha shaqada soo gasho ragga dumarba ay joogaan, adiga ilgaara lagu fiirinayaa, waxaa muddo ka sheekaga jira awoodda aad u leedahay shaqadaan inaad qabatid. Maalintii ugu horreysaan imid filliga laga shaqaynayo, raggii meesha ka shaqaynaya wax dhisayay waxay ii maleeyeen construction baa ka socday inaan ahay gabadhii shaah keenisay, laana cidina ma soo dhigan inay gabar Soomaaliya oo injineer ah oo xirfadda ku shaqaysanaysaa ay meelay todoba shan boqol oo konton ugu yaraan ka shaqaynayaa keligeed ay timaado ay kugu jirto. Marka aniga dooranayay dad badan waxay igu dhaheen ha dooran takhasuskan, waayo dalkaaga tiknoolojiyana ma lahan, cilmigana waqti bay qaadan inuu dalkaaga soo gaaro ama lagama yaabo inuu soo gaaro. Soo marka sababta aniga u doortay dadka waxaan ugu jawaabay inay tahay cilmiga kan in aan haddii uuna dalkayga gaarin aniga aan gaarsiiyo. Waxaan rabnaa inaan gabdhaha dhallinyarada ah ama generally dhallinyarada ahaanba aan ku dhiirigelino inay baran karaanin ama bartaanin maadooyinkan la isku yiraahdo STEM, ayna jirin wax carqalada oo qofka ka xiraya inuu qaato ama juusgareeyo fieldiga uu rabo oo markaa interesting ku yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa tala siinayaa in ayan ka baqin oo ayan is oran maadadaasi maaha maado gabar baran kadho ama maadadaasi maaha maado gabar kasoo bixi karayso. Maskaxdeeda ay geliyaanin inay tahay hadafka qofka hadafka uu leeyahay iyo hamigiisa, and they can do it. Gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaanba waxaan farimo dirayaa maadooyinka technicalka loo baahna aqal ka badna aqliyada ama maadooyin kale ku barataan, kaliya waxay u baahan tahay rabitaan. Waxaan rajaynayaa insha allah mustaqbalka dhow in dad badan oo bartay cilmigan biotechnology la arko in adduunka horumaray laga guuro qaabkii ama diagnosticskii loo samayn jiray waqtiyada badan ama laababkeena caadiga ah. Adiga waxaa ku mas-uuliyadaada inaad qofkan sabab u noqoto inuu bedelo aragtida uu ka haysto. Mar hadduu ku arko adoo shaqaynaya shaqadii lagaa rabay qabanaya, wiilka intuu qabanaya qabanaya, waxaan u malaynayaa dadka koorkaasi inuu ka bixi doono meeshaad u egtahay.